dhammaan muslimiinta dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alfitri. Haddaan nahay bahda saxaafadda Kalsan TV, maanta si aad iyo aad ayaa waxaa looga ciiday magaalada Stockholm ee dalka Sweden ciid alfitriga, iyadoo mada laisugu soo baxay muslimiinta oo dhan munaasabadaha ciid oo goobo badan lagu kala qabtay magaalada dhinacyadeeda ah. ma shaa allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr dhammaan muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan. Waxaan hambalyo ciid uga dirayaa, waxaan leeyahay basbas iyo barwaaqo ku ciida. Kulli caam waantum bikhayr mar kale. Asalaamu calaykum doctor Kamal. Bismillaahi raxmaani raxiim, ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ee dunida daafiyeeda ku nool, especially Kalsan TV iyo walaalkeen suxufi Salwo oo ah suxufi qaran oo run ahaantii ka haqabtiray ummadda soomaaliyeed ee waddanka Sweden ku nool baahinta wararka soomaaliyeed. waxaan idin leeyahay dhammaantiin kulli caam waantum bilkhayr. Hambalyaan leenahay ciida. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Maasha allah. Waxaan idin kasoo salaamaynaa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, xaafadda soomaalida ee Rinkeby. ciid mubaarak, kulli caamin waantum bikhayr, taqabbal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maasha allah. Adeer ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. aad baan ugu faraxsannahay ciidan ilaahay sanadka soo socda hal hadla gaarsiiyo ciideeda kale boshbosh iyo barwaaqo dadka soomaalida ah guud ahaan say maanta yihiin si kasii fiican. ilaahay baan uga baryaynaa waddankoodoo nabad ah, waddankoodoo xasilan oo nabadgelye ah, isjacaylkoodana ilaahay qalbigooda inuu ku soo celiyo. asalaamu calaykum riyaale. wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. maasha allah, ciid mubaarak muslimiinta adduunka oo dhan, gaar ahaan shacabka soomaaliya meel kastuu jooga. maasha allah. ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr, taqabbal allahu mina waminkum malaay. maasha allah. ciid aan ku guda jiraa siyaasi soomaaliyeed, asagana hambalya halka ka diraayo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ree sweden, ree stockholm iyo inta dhan soomaali dhegeysa doonta video, ciid mubaarak, ciid mubaarak, alxamdulilah. odayaasha magaalada la jooga jabuuti, ciid mubaarak. ciid mubaarak walaalkii, wasalaamayaal salwa. maasha allah. dhammaan ciid muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. aad iyo aad. aniguna waxaan leeyahay ciid mubaarak waantum bikhayr. maasha allah. kulli muslimiin ay caalam alislaami dhammaan waxaan halkan uga diraynaa hambalyadii ciidda. waxaan leenahay taqabbal allahu mina waminkum saalix alacmaal, sanadka sanadkiisa ciid iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida insha allahu tacaala. bismillaahi raxmaan raxiim. insha allah ilaahay idinkii waxaan u diraynaa dadka muslimiintu meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed. taqabbal allahu mina waminkum saalix alacmaal. ilaahay subxaanah watacaala acmaashii iyo khayrkii iyo wanaaggii ilaahay ha naga aqbalo. ilaahayna subxaanahu watacaala caafimaad iyo khayr hay nagu gaadhsiiya ramadaanta ramadaantiisa. wa kullu caamin waantum bikhayr. wasalaamu calaykum. ummadda soomaaliyeed oo dhan, ciid mubaarak. magaalada Stockholm maanta aad looga ciiday. saacid, yaa ka salaamaysaa halkan hambalyada ciidda? horta adaan ku salaama aad iyo aad aa u mahadsan tahay wariye Selwo. maasha allah. leenahay taqabbal allahu mina waminkum calayna wacalaykum ciid mubaarak. dhammaan waxaa halkan ka salaamaya ummadda soomaaliyeed ee muslimka ah, gaar ahaan dadkan hadda ku wada noolnahay magaaladan Stockholm, caasimadda dalka Sweden. waxaan idin leenahay kulli caam waantum bikhayr, adigii awlaadiinnaba sanadka sanadkiisa waxaa idin leenahay ku wada ciida caafimaad. dhammaan ummadda muslimiinta meelbada joogaan iyo saaxiibkay oo meediyaha mr Salwa maasha allah oo tv kasoo qaabisan, waxaan leenahay kulli caam waantum bikhayr. ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid kulli caam waantum bikhayr. ummadda soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan guul iyo caafimaad iyo nabad. waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliya inay maskaxda isku soo celiyo oo waddankooda muxuu ahaa nabadgelyo iyo barwaaqo yani ugu baaqaan. waxaan rajaynayaa ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. kulli caam waantum bikhayr soomaaliya meel soomaaliya hamid. bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. taqabbal allahu mina waminkum saalix alacmaal. waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogtaba ugu tahniyadaynayaa ciid alfitri, gaar ahaan soomaalida khaasatan reer Stockholm iyo reer Sweden. waxaan leeyahay ku ciida
عيد وناسن إلهي وحن كرتشيني إنه كبري إننا عينو نقاق بلو عماشيان صوصة ميني بيشة رمضان صحيح في سلو مقال استقلم دالك سويدن